مفرين وكالي كالي مفرين قلبي سسبي جري انكو ابي سبالدا سو كالي كالي مفرين وكالي كالي مفرين أمبا كوسوي أيوه هرتسح وايه صحصحاد ماذا أديها صحصحاد ماذا أمبا كوسوي أيوه هرتسح وايه صحصحاد ماذا أديها صحصحاد ماذا بركيو وناد كسوته سمعك كعلك موسيتا سيدوك عليه سابري بركيو وناد كسوته سمعك كعلك موسيتا سيدوك عليه إركو دبعو سبيو تلكنا ساحو تبيات سبادكيغا دقدي سبادكيغا دقدي إركو دبعو سبيو تلكنا ساحو تبيات سبادكيغا دقدي سبادكيغا دقدي انت صفة قرحان تمر مدي اغو سريساي هديغا ستريغا سوران ستريغا سوران انت صفة قرحان تمر مدي اغو سريساي هديغا ستريغا سوران ستريغا سوران بركيو وناد كسوته سمعك كعلك موسيتا سيدوك عليه سابري بركيو وناد كسوته سمعك كعلك موسيتا سيدوك عليه تلكنا ساحو تبيات سبادكيغا دقدي سبادكيغا دقدي إركو دبعو سبيو تلكنا ساحو تبيات سبادكيغا دقدي سبادكيغا دقدي صفة قرحان تمر مدي اغو سريساي هديغا ستريغا سوران انت صفة قرحان تمر مدي اغو سريساي هديغا ستريغا سوران بركيو وناد كسوته سمعك كعلك موسيتا
kow xafladdu sidii loogu tala galay ayay weli u socotaa munaasibadani mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba han ku celiyo munaasibad waliba ujeedda ayay leedahay munaasibad kastaba loo qabtaa waxba yaan hadal inagu daalin munaasibaddan waxaa loo qabtay madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi saylici waxaana si sharaf leh inoogu marti qaatay nawaal xasan cumar oo gurigeyga habeenkan caawa aynu dhammaanteen u martinahay iyada iyo guruufka kale ee la shaqaynaya mar labaadaan ku celiyo waxa ay noogu tala gashay alaab iyo hadiyado qaaliya oo ay u bixinayso farxadda madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi sidoo kalena waxaannu sii sawootiyeynaa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda somalilan een weli xilka wareejin mudane axmed maxamed maxamuud siiraayo sacaba loo tumo sacab waad ku mahadsantihiin waxaan jecelahay fannaaniin kala duwan oo ugu horayso kooxda xiddigaha geesku ayaa halkani inoogu dabaaldegi doonta mas-uuliyiin kala duwan oo qaaradda kala duwan iyo dhulal kala duwan ka yimid oo isku jira safiiro siyaasiyiin waa lagu dhan yahay madasha mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsan tihiin waxaan jecelahay waxaan u malaynaya in la dhexmooday ooy dadka dhexani hayso waxaan jecelahay inaad iga daba tidhaahdaan erey baan odhanayaa erey ayaan odhanayaa waxaan jecelahay xisbiga kulmiye marka laga imaado talada dalka waantay waxaa madaxweynaha cusub dhammaan saddexda xisbi qaranba kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeba madaxweynuu yahay markaa halkudheg bay reer kulmiye u lahaayeen wakhtigii ololaha waxay ahayd hee muuse biixi cabdi xildiid ha noolaado iyo horaa loo soconayaa yaa igu darsanaya eraye kale ma jirtaa halkudheg kaloo laygu darsanaya reer kulmiye ku caan yihiin ha socoto hawshu maanta tii waa laga maydhay saddexda xisbi qaranba waa isku dad waa isku guul saddexdu way guulaysteen munaasibaddanna si munaasibadaha hore ee farxadda aynuga daba qaadanno ayaannu loo qabtay oo laynagu marti qaaday mas-uuliyiinta iyo khudbadaha kadib cid kasta lambar baa la siin doonaa lambarkiisa xaggaa laga yeedhiyo wuxuu qaadan doonaa bakhtiyaan nasiib halkaa yaallaa hadduu moobilkii ugu dambeeyey oo aid balas aad hesho habeenkaa caawa waxaad ku xasuusan doontaa madaxweyne muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi saylici munaasibaddii loo qabtay intaannu hawsha diyaarinayno dadka kale stageka xagga dambe jooga inamada xidhan ama maamuuseedka quruxda badan leh inoo nidaaminaya iyo hablaha kaadharhka xidhan ayaa ini fadhiisinaya kuraasidu waxay kala leeyihiin mas-uuliyiin iyo madax iyo dhallinyar markaa waxaa la doonayaa dadkaasi xagga ini fadhiisiyaan inaad fadhiisataan xafladdana inoo qurxisaan hees dhextaalah ayaannu ku sii sugi doonnaa stageka waxay la xidhiidhin doona
وبحيسي إلى مدة دروك سنمهي بهي إنا صوت فرني درداري أنكو فرو حتى هادي تبدأ وبحيسي إلى مدة دروك سنمهي بهي إنا صوت فرني درداري أنكو فرو aad iyo aad ayay mahadsan yihiin farsamo yaqaanada iyo howlwadeennada kala duwan ee hawsha inoo wada waxaa si toosa laynooga daawanayaa baraha bulshada ama social mediaha ayaa guud ahaan adduunka si toosa laynooga daawanaya habeenkan dad badan oo adduunyada daafeega jooga ayaa si toosa iyaguna habeenkan inala ciidaya munaasabadeennu kolley waxaan jecelahay inaanen xabad heesa aan ku sii firo fanaaniintii xidigaha geesku habeenkan caawa way ku dhan yihiin looma kala maqna waxaan u yeedhi doonaa fanaan cabdihani xaashi cabdilaahi oo xabad heesa si ay dhaxantu noogu dawsho intaynu munaasabadeenna kale aynu u godadali doonno aan ku soo dhoweeyo inankana ay dhaxantu inooga dusho cabdihani xaashi cabdilaahi sacab ayaan ku soo dhowaynaynaa way soconaysaa hawshu khudbado iyo mas-uuliyiin iyo hadiyado kala duwan ayaa laynoo diyaariyey habeenkan caawa horaa loo soconayaa dabaaldega madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan haye cabdihani waan salaamay dhammaantiinba تفانتوفي باهي منكم متماتو ربي توبعد حوكا تاقا كام حيوبشو تعب كام خسارو تعب كام خسارو تنهوين كاتوس ما يستاي على نعب كام التفقادو تين هوين كاتوس ما يستاي كنا نعبكا متفقادو تلكا ما هبودو قوليكا ما تسودو تفانتو في باهي منكم متماتو ربي توقعد حوكا تاقا كام حيوبشو تعبكا ما خسارو كام خسارو نفطتان وتلالاي عشقيقان تبينايو نفطتان تان تان وتلالاي عشقيقان تبينايو تهان مانكا كتالان كسوتو جيناياي إيغا تيري عداو جاحيل كينا هاتوري نفطتان وتلالاي عشقيقان تبينايو نفطتان تبينايو تهمانكا كتالان كسوتو جيناياي إيغا تيري عداو جاحيل
jacaylkeenna hadoore qof macbuud u turaayo rabbi taashka dul saaray qof macbuud u turaayo alla rabbi taashka dul saaray cidna taana ma yeesho admiga istabceeyo talamo walbahaaro allitaa jiraaba warbaatiisa khilaafo towbad baa u furnaate adoo taana dayaaya qof macbuud u turaayo rabbi taashka dul saaray kuna qof macbuud u turaayo rabbi taashka dul saaray cidna taana ma yeesho admiga istabceeyo talamo walbahaaro allitaa jiraaba barbaatiisa khilaafo towbad baa u furnaate adoo taana dayaaya naftatan ku talaalay cishqigan tabinayo naftatan ku talaalay cishqigan tabinayo tahalmaanka ku taalan ka soo toojinayaayo iga tiri cadaawo jacaylkeenna hadoorin naftatan ku talaalay cishqigan tabinayo naftatan ku talaalay cishqigan tabinayo taalmaanka ku taalaan ka soo toojinayaayo iga tiri cadaawo jacaylkeenna hadoore naftatan ku talaalay cishqigan tabinayo naftatan ku talaalay cishqigan tabinayo taalmaanka ku taalan ka soo toojinayaayo iga tiri cadaawo jacaylkeenna hadoore
xulashadii kalgacalka ay xiisahan qalbiga degay adigaygu xeeraye ha xumaynin ha xujaynin caashaqa ha xumaynin caashaqa xulashadii kalgacalka ay xiisahan qalbiga degay adigaygu xeeraye ha xumaynin ha xujaynin caashaqa ha xumaynin caashaqa aragada tallaabada adoy hunoya alla kulmiya ogurida wala kow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkaad xafladdani ka soo qayb gasheen ujeeddada munaasabadani waa dabaaldega madaxweynaha cusub ee somalilan iyo ku-xigeenkiisa shanta dambe ee soo socda heese darandooriya caways wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinayaa waxaynu marti u nahay nawaal xasan cumar oo aynu guluubkeyga aynu u marti nahay waxaa kaloo jooga mas-uuliyiin kala duwan marti sharaf kala duwan waxaan jecelahay inta ay gaadhayso wakhtigii xafladda bilowgeega loo caymay ama taymkii loo caymay waxaan inagu sii sugsiin doonaa maadaama inoo marti yihiin fanaaniinta xidigaha geeska lama oggola in stagekan cidi soo fuusho waana ka cudur daaranayaa in stagekani cidi soo fuusho qofka heesaya iyo qofka hadlaya mooyaane waxaynu ka ciyaari doonnaa halkaan joogno waxaanan iga dardaarana oon ku celinayaa bakhtiyaan nasiib loogu tala galay farxadda madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaa halkan inoo taalla moobilaa ku jira weliba noocii ugu qaalisnaa lambarkan dad baannu siin doonnaa lambarkay helaan qofkaasi ayuu dooran doonaa waxaan ku soo dhowayn doonaa mid ka mida fanaaniinta kooxda xidigaha geeska anshax ayaan ku soo dhowayn doonaa sacabkiimee sacabkii ma hayo sacab inta ay noo gaadhayso
iftiinkiini kuman quruxdu waa qayb alliyo shayqani malahe qalbi tuuja khayrkeedi ka mudha qamar iftiinkiini qamar iftiinkiini isqotomiya sidii qaansaroob qabiyo joogene qad aragtidaaday naftani farax ka qaadaye qad aragtidaaday naftani farax ka qaadaye isqotomiya sidii qaansaroob qabiyo joogene qad aragtidaaday naftani farax ka qaadaye qad aragtidaaday naftani farax ka qaadaye ada qaalilulaay xubbiga tegay qulkiisii warma nolosha aan wada degnee qaaya badan kaalay warma nolosha aan wada degnee qaaya badan kaalay qaaya badan kaalay ada qaalilulaay xubbiga tegay qolkiisii warma nolosha wada degnee qaaya badan kaalay warma nolosha wada degnee qaaya badan kaalay qaaya badan kaalay qofka qiimihiin waa nimo qaadir bixiyaaye qolas nuublay ashcaqaaliga yar socodkiilay aqoon yar socodkiilay qadarin badan qaybaha dalkana sharafku qiimeeya qoraxyaayaday qaato iigu qoran meele qoraxyaayaday qaato iigu qoran meele qadarin badan qaybaha dalkana sharafku qiimeeya qoraxyaayaday qaato iigu qoran meele qoraxyaayaday qaato iigu qoran meele ada qaalilulaay xubbiga tegay qulkiisii warma nolosha aan wada degnee qaaya badan kaalay warma nolosha aan wada degnee qaaya badan kaalay qaaya badan kaalay ada qaalilulaay xubbiga tegay qolkiisii warma nolosha wada degnee qaaya badan kaalay warma nolosha wada degnee qaaya badan kaalay qaaya badan kaalay ada
nolosha wada degnee qaaya badan kaalay warma nolosha wada degnee qaaya badan kaalay kaalay qaaya badan kaalay kow aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fanaaniintu habeenkan caawa marti sharafka si aan loo raaligeliyo fanaaniin tiro badan ayaa halkan jooga oo ay u horkacayaan kooxda xidigaha geeska fanaanba fanaanku ka qaalisan yahay ayaan ku soo dhowayn doonaa munaasabaddeennani way socon doontaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa inamada kaadhka xidhan ha la maqlo iyagaa meelayni fadhiisinaya inamadaasumaad la xidhiidhaysaan marti sharafka u qaabilsan soo dhowaynta iyo nidaamka xafladda si ay xafladdaasi inoogu qurux badnaato way socon doontaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa munaasibaddan iyo ujeeddadeeda waxaa inagu marti qaaday nawaal isla markaasina waxaa loo qabanayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa 5 sano ee soo socda waxaan jecelahay waxaa la bilaabi doonaa munaasibaddeenii qaybta hore waxaan ugu tala galnay si aanay dadku u caajisin inaan sii wadno waxaan jecelahay inaan u yeedho heestii qaranka astaanta somalilan ayaa lagu furi doonaa waxaan jecelahay in ay kooxda fanaaniintu ay stageka imaadaan si heesta qaranka aynu ugu furanno munaasibaddeenani khadar ciise munaasabaddeenu way noo socon doontaa heesaha kala duwan iyo dabaaldegga waynu wadin doonaa mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsantihiin ajiibkaad ajiibteen martiqaadka habeenkan caawa laynii fidiyey si aad u dabaaldegtaan munaasibaddan habeenka qiimaha badan leh ee loogu dabaaldegayo madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda somalilan cabdiraxmaan muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan cabdilaahi saylici waxaan codsanayaa in sacabka loo tumo sacabka in loo tumo madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa waad mahadsantihiin waxaan jecelahay dadka waxaannu weyddiin doonnaa alxidhaalooyin iyo su'aalo kala duwan ayaannu weyddiin doonnaa maxamed ciise aadan ayaan ku soo dhowayn doonaa maxamed ciise alxidhaalooyin ayuu inoo hayaa alxidhaalooyin cidda ka jawaabta marka ay munaasabaddu bilaabanto ayaan guddoonsiin doonaa hadiyadda ay guddoomaan maxamed ciise waad mahadsantahay nimcaan horta aad baan idiin salaamayaa marti sharafta qiimaha badan mudanayaal iyo marwooyinba mise xagga ingiriiskeenu tagnaayo mudanayaashaan iminka horraysiineye haweenkaan soo horraysiinaa waxaan dhahnaa ladies and gentlemen mise xagga carabteenu tagnaa anisaati sayidaati saadaat baan dhahaayo hablaha quruxda badanna gaar baynu u saarnaa haweenka iyo raggana deedna saasaynu u kala socnaa dhammaantiin dee faransiiskii iyo hindigii iyo luuqadihii kalena nimcaan baa i qaabilsanaa bakaylaa joogaa khadar ciise dheeraa jooga kolley caawa xafladda intay socoto
rag fara badan baa maxay ahayd stageka ima doona fanaaniintii xidigaha geeska maryan mursal halxidhaalayaashaasi haddii la garto waa la garto abaalmarin baa la helay haddii la garan waayo waa la isfuranayaa inanta halkaas soo istaagta ee garan weyda ee la xukuumadda inamo fara badan baa diyaara oo waxaan filayaa inay furan doonaan iyaguna intaasi waa iga araar dhammaanteen waxaynu halkan caawa u joognaa inaynu u dabaal degno una ducayno madaxweynaha xilka ku guulaystay waa mudane muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa saylici waxaan leenahay ilaahay ha kugu astiro xilka culuseed qaaday intaa kadib waxaa kalooynu isagana u mahad celinaynaa madaxweynaha haatan xilka ka degaya mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo dalka meel wanaagsan soo gaadhsiiyey waxqabad muuqda oo la taaban karana qaranka ka hirgeliyey runtii waxaa kaloo sharaf noo ah inaynu sidoo kale u mahad celinno marwe nawaad xasan cumar oo iyadu xafladda tani inoo soo qabanqaabisay inana casuuntay iyo kooxda la hawlgelaysa maxayadee dhallinyarada halkan heeganka u ah sidii ay idinku soo gudbin lahaayeen inta naga daawanaysaa maxayadee baraha facebooka youtube-ka iyo isku wada duuba oo social media saaxiibka khadar ciise dheere ayaan u yeedhi doonaa khadar ciise aniguna maxamed ciisaanay khadarna waa khadar ciise labadeeduba ilmo ciisaanunay horta bakaylana halkan uu joogaayo isaguna waa maxamed yuusuf anna maxamed ciisaanoo bakaylana maxamed kaanu wadaagnaa marka nimcaan dheegumanan waxba wadaagine nimcaan dheeg ibraahim hay soo dhowo khadar aad baad u mahadsan tahay maxamed ciise aadan iyo nimcaan dheeg ibraahim sida wanaagsan stagekaad igu maamusteen aad baan idinka mahad celinayaa sidoo kale inta madasha taalla amaba hadalka madasha yaalla ugu muhiimsanay waa mahadnaq iyo inaynu dhammaanteen u ducayno bogaadino hambalyayno madaxweynaha cusub ee la doortay muuse biixi cabdi iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saylici in badan baynu wakhti badan gelinay kolley dantaydan warbaahin baanu nahay siyaabo kala duwan iyo meelo kala duwan baanu igu maqaala ah inaannu dhammaantayo kaga suntanayn intii ololaha iyo howluhu socdeen in badan oo idinka midii waxaad qayb weyn ka qaadateen ololihii dalka ka dhacay aynu ku soo saarnay amabase uu talada ku yimid mujaahid muuse biixi cabdi dhammaanteen intaynu halkan u joognaana waa munaasabadaynu ku soo dhowaynayno ku dhiiri gelinayno ugu ducaynayno madaxweynaha cusub ee la doortay 13 bishii Novembar ee sanadka 2017 madasha sidaa laydiin sheegay waxay yeelan doontaa qaybo kala duwan oo ugu horreysa qaybta fanaaniinta xidigaha geeska ay dhammaantood halkani wada iman doonaan haddii aan la idhaahdo oon iyaga gaar u salaamayo sidoo kale maryal mursal baa iyadana madasha lagu casumay haddii ay suurto gasho inoo iman doonta dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan eed madashan uga soo qayb gasheen dhammaanteen si gaara iyo si guudba ducada nin lagu jiro alla oge aynu u baritaarno madaxweynaha cusub ee la doortay ka soo qaybgalkiinana aad baad ugu mahadsantihiin madasha waxaa halkaasi inoo sii dhaafin doonaa qaybaha hadhay iyo hawshoodana inoo dhammayn doona haddii aan la idhaahdo si gaara baan sidoo kale halkani uga mahad celinayaa nawaad xasan cumar oo iyadu madashani si weyn uga qayb qaadatay halkan isuga keentay waxay ku suntanaan doontaa oo ay kaalin muhiima ka qaadan doontaa madaxweynaheeda ay maanta halkaasi ku maamustay iyadoo qayb hore weynna ka qaadatay intii ololaha iyo tartankuu socday aad baa dhammaantiin ka soo qaybgalkiina ugu mahadsantihiin xafladdu waa inoo furan tahay nimcaan dheeg ibraahim baan madasha dib ugu soo celin doonaa qaybaha hadhayna halkaasi inooga sii wada doona haddii aan la idhahdo looma kala hadhin habeenkan caawa si heesaha ka mid a heesaha ugu qiimaha badan leh ayaan dhextaal ka dhigi doonaa oon furitaan ka dhigi doonaa hankaagu hee kooxda xidigaha geeska ayaa ku caanamaalay ayaan ku soo dhowaynayaa stageka heestaasi ayaan djga ka codsanayaa hankaagu ha dhaafo waa heestay ka qaada heesaha loogu dhegaysiga badan leeyahay kooxda xidigaha geeska oo isku duuban ayaan stageka ku soo dhowayn doonaa fadlan lama oggola cid kale oo xidigaha aan ahayn inay stagekan istaagto si ay munaasabadeennu inooga qurux badnaato waayo adduunyadoo dhan baa laynaga daawanayaa xaflad qurux badan ayaynu doonaynaa in habeenkan caawa ah aan ku soo dhoweeyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad sacab ha lagu soo dhoweeyo kooxda habeenkan caawa ah inoo shidi doona
heestii hankaagu ha dhaafo ree hebel sacaba lagu soo dhoweeyo kooxda xidigaha geeska sacab Hello. umada hulidiyo nooda habar habar kollay hibashiyo mawayda huqde umada hulidiyo noqota habar habar kollay hibashiyo mawayda huqde qaranka harsado qaranka haybada ku gamo qaranka harsado qaranka haybada ku gamo qaranka qulubtahan qudhaaho hey ka noqday haqura ka noqday qulubtahan qudhaaho hey ka noqday haqura ka noqday oh hey ka noqday qaranka harsado qaranka haybada ku gamo qaranka harsado qaranka haybada ku gamo qaranka qulubtahan qudhaaho hey ka noqday haqura ka noqday qulubtahan qudhaaho hey ka noqday haqura ka noqday oh hey ka noqday wakaa horumaray dhulkii hooye ninkii u haweyn hoggaanka dalko hankaagu hadhaafo reer hebel hankaagu hadhaafo hankaagu hadhaafo reer hebel wakaa horumaray dhulkii hooye ninkii u haweyn hoggaanka dalko hankaagu hadhaafo hankaagu hadhaafo reer hebel hankaagu hadhaafo hankaagu hadhaafo reer hebel qabyaalad hodheer haddaan kuubsano dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo qabyaalad hodheer haddaan kuubsano dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo
lahay calanka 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 hagarli calanka nafta loo huray calanka calanka hagarli calanka nafta loo huray calanka dunida hagrata u heli lahay hagrata u heli lahay dunida hagrata u heli lahay hagrata u heli lahay u heli lahay waka horumaray dhulkii hooye ninkii u haweyn hoggaanka dalko hankaagu hadhaafo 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 hankaagu hadhaafo reer hebel hankaagu hadhaafo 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 hankaagu hadhaafo reer hebel wakaa horumaray dhulkii hooye ninkii u haweyn hoggaanka dalko hankaagu hadhaafo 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 hankaagu hadhaafo reer hebel hankaagu hadhaafo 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 hankaagu hadhaafo reer hebel Orguma basio anta moye qabiilku hilowgu malaha hirashe malaha hirashe Orguma basio anta moye qabiilku hilowgu malaha hirashe malaha hirashe Midnimo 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 hadaflo Midnimo inoo hirgasha Midnimo midnimo hadaflo Midnimo inoo hirgasha Midnimo aqoonsi la helo iyo hayse la helo inoo hayse aqoonsi la helo iyo hayse la helo inoo hayse iyo hayse Midnimo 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 hadaflo Midnimo inoo hirgasha Midnimo midnimo hadaflo Midnimo inoo hirgasha Midnimo aqoonsi la helo iyo hayse la helo inoo hayse aqoonsi la helo iyo hayse la helo inoo hayse iyo hayse wakaa horumaray dhulkii hooye ninkii u haweyn hoggaanka dalko hankaagu hadhaafo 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 hankaagu hadhaafo reer hebel hankaagu hadhaafo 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 hankaagu hadhaafo reer hebel wakaa horumaray dhulkii hooye ninkii u haweyn hoggaanka dalko hankaagu hadhaafo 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 hankaagu hadhaafo reer hebel hankaagu hadhaafo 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 hankaagu hadhaafo reer hebel
wakaa horumaray dhulkii hooye ninkii u haweyn hoggaanka dalko hankaagu hadhaafo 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 hankaagu hadhaafo reer hebel hankaagu hadhaafo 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 hankaagu hadhaafo reer hebel kow aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mar saddexaad iyo mar afaraad mas-uuliyiinta martida sharafta leh ee habeenkan caawa sida sharafta leh uuga soo qayb gashay barnaamijkeenna habeenkan caawa looma kala hadhin waxaan jecelahay fays labaad ayaannu bilaaban doonnaa halkan waxaan u yeedhayaa maxamed ciise aadan alxidhaale ayaa laga weyddiin doonaa dadka alxidhaalaha tiraannu ku weyddiin doonnaa intaan xaggaa soo istaagno ayaa la weyddiin doonaa alxidhaalaha qofkii guulaystaa hadiyaddaas ayuu leeyahay xafladdu way soconaysaa way ku mahadsan yihiin mas-uuliyiinta iyo marti sharafta kala duwan ee wakhtigooda qaaligaa noo huray aad iyo aad maxamed yuusuf iyo maxamed ciise aadan iyo khadar ciise dheere 16 qof ee isteejka la istaajinayo tira ayay ku soo xulayaan halkaasaa laga weyddiinaya su'aalaha markaa munaasibaddeenna nidaamka inoo ilaaliya isteejkaana inta miidhiyaha mooyaane cid kale ma soo istaagi karto xafladdu si qurux badan bay inoogu socotaa waad mahadsantihiin horta marka hore waxaan doonaynaa inamada brotokoolka waxaan ka codsanayaa dadka faraha badan lee taagan inay siiyaan maxay ahaydey wax ay ku fadhiistaan haddii loo helayo dee markaa hablayo inamana saa laysku ixtiraamo waaweynka iyo yaryarka sida loo kala wen yahay dee dhaqanka soomaalida ay ka mid tahay inaynu keenna weyn ixtiraamno inaynu haweenka maxayday ixtiraamno oo haddii bas la soo fulo inan fadhiyo oo inani taagan tahay inan kuuga kacaa inanta intaasi waa iga araar maxamed yuusuf bakayle iyo khadar ciise dhe waxaan ka codsanayaa in 5 hablood iyo 5 inamood horta la soo saaro la soo salagtigareeyo isteejka la keeno kadib markaasay su'aalaha weydiinaynaa 5 iyo 5 la soo xulo 5 iyo 5 bakayle iyo nimcaan iyo khadar bakaylo 5 iyo 5 soo xula hadda waxaynu sugaynaa horta dadka la soo xulayo waa random maadaama aan lamber la sidanin dhinaca xulitaanka waxaan u xil saaray bakayliyaha ku shaqalaya nimcaan iyo khadar ha soo saaraan 5 qof iyo 5 qof 5 wiil iyo 5 hablood hadda haddii la garan waayo haddii la garto abaalmarin baa taale laakiin haddii la garan waayo dee waba sidkeed baa yaalla waay bakayle ma soo xushay waay soo dhaqsa bal hadda horta waaye waad ku mahadsantay wixii dambe waxaad u dayn doontaa nimcaan iyo bakayle inta dambe iyaga u daa ya inta dadka la soo xulayo inta dadka la soo salagtigaraynayo dhulkaaga madaxdigii waay dadkii waa diyaar soo maa ala soo qabto waaye ala soo wado stageka lagu soo dhoweeyo halkan inamadana dee qof ka soo xula hal qof
واي حق سو هذا ستيج كا واي ان شو نينغا ما سو نينغ ستيج كي غاري اسمع الله بس اسدو غابنته واي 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 انت سيكون انت هاي inamada wax dambeeyaan soo kicini 1 2 3 4 5 6 weyn saddex laba ablood dambe ku soo darba keelo way ma waxa ku horeeya xagga ablaha ku horeeya mise inamada yaa ku horeeya yaa ma maqlaye abluuna waxay leeyihiin inamaduna waxay leeyihiin able kooxad dheeraadu mar xaggooda ku horeynaya way ablaha ku midigta inamada xiga markaa inamada ku horeynaya way who will be first yaa u soo horeyn doona way su'aasha koowaad allahumma salli ala muhammad waxaanu rajaynaynaa inuu garto hadduu garan waayo laakiin idinka xukumaya idinka laakiin hadduu garto dee abaalmarinta xaggan laga siinaya ilaa bay tiisatee marka ma dhegaysanaa waxaan weydiinayno su'aasha la weydiinayaan dhegaysana haddaba waxaad sheegtaa horta magacaaga cabdalla siciid cabdalla siciid nin magac weyn baa tahe anaa islaamood magac weynta waay waxaad sheegtaa wax doogga cuna dameerka ka cir weyn haddana aan dibirayn ma maqlaysaan hortaa dee waayay dhegaysta maxaa mididaas ma haysaane waxa weeyaan waxaad sheegtaa wax doogga cuna dameerka ka cir weyn oo aan haddana dibirayn dawgeed garo waa diinka ku celi diinka maad garanin waynu xukumaynaa maadaama uu garan waayey xukunku xaggiinnu imanaya maxaynu haddaba ku xukumaynaa yaa bal kol boqolaan dhegaysanaya eeg 1 2 3 4 qaybood baad tihiin maxaa lagu xukumayaa qoladani waxay idhahdeen ha biitiyeeyo waay idinka maxaa ku xukunnaa haas waay qoladaa dhexe maxaad tidhahdeen ma jaas baad tidhahdeen waay qola haddaba eeg waa biiti waa hees waa jaas markaa qoladani dhinacay raacdo unbaa badinaya qoladami markaa guusha joogtaa waay maxaynu ku xukunnaa ya dee igu codkaan maqla dee abakaylo maxay leyn hees waayo haddaba adigu kala doora saddexda dee qola waxay idhahdeen hees qolana waxay idhahdeen jaas qolana biiti markaa adigu maxaad dooranaysa anuu biitida jadhuudhaan khatar ku ahay bal aarka waxaan kana sameeyo lagu haadee ma ka jira si fiican ma orgaysaan diyaar ma tihiin way dhantay waay uu biitiyeeyey haddaba waxaynu tegaynaa haddana su'aashii labaad de waa hablaaba lagu socdaa iminkee waay hablaha inanta u soo horeynaysaa hablaha ayaa u soo horeynaya waay amalay soo socobal waay way soo baxeen soo soco waay habluhu sidooda kale way iskaga codgaaban yihiin markaa waxaan rajaynayaa inaad si fiican u dhegaysataan hadhow toolaynu su'aalaan ka wada jawaabaynaa marka hore magacaaga amalgelin waxaan ku weydiinaynaa allaahuma salli calaa maxamed ilaahu mid fudud ka dhig nin baa gabadhu hasaawo tegey
abaadase ma maqlaysaan nin baa gabadhu hasaawo tegey markaasay tidhi waxaad ii timaaddaa marka odaygu seexdo ay carruurtu soo jeedo maxaa looga jeedaa eeg hadda aamusa waaye maxaa looga jeedaa marka dayixu dhaco xidiguna soo jeedaan si wanaagsan baa u garatay amal saxa badanaa loo tumo waa hal yeebar ciyaarta hablaha hal ku hogaaminayaa waan eegi doonaa bal marka laysku soo noqdo afka dambe nimcaan halkaa waalmarin inanta uga soo qabo mise nawaal baa guddoonsiinaysaa waayey inta guulaysataa stageka joogi doontaa baa la yidhi waaye allahuma salli calaa maxamed su-aashaas waa adagtay balkadaa taa kalena way adagta waaye tu fudud baa kuu soo qabanaya cadnaan soo dhowow magacaaga oo saddexan baad horta dadka ku daawanaya u sheegaysa magacaygu waa cadnaan axmed cali cadnaan axmed cali su-aasha lagu weydiinaya waxa weeyaan wax aan shaqayn ilaa indhaha faraha laga geliyo eeg haddii addee ka jawaabtaan waa dhibaato haye allahu yaclam waayi taa macnaheedu waxa weeyaan mar kale iyo maadaama uu garan waayo horta muu garanin oo wuxuu ilaah baa og laakiin waxaa imanaysaa xukunkii maxaynu ku xukunnaa sug da eeg waynu iskala qaybinay qoloba mar bay leedahay idinkaa xagan ka bilaabaya ya waay waxa ha ooya bay yidhaahdeen qoladaasi waaniga markan xukunkooda aad buu wanaagsan yahay haye qoladani mar labaad iyo hees bay dalbadeen ha maxaa sameeyo ya ha cararo ha ooyo ma ha ooyaa lagu cegsiiye waa bal iska aamusa weli tanoo kale nin baa laga hayay masna kabayo buu yidhi weli tanoo kale intii wax la xukumayey waa tii ugu adkeed hadday 2 noqoto laakiin anaa mid dooraya laakiin cadnaan waxaad ku ducaysataa qoladani labadata kuu fudud inay raacaan waaye maxaa ku xukunnaa waryaha cadnan war balxiye oohintoodan u raacayna waayi aryadan xukunnada caynkaasi naga daayay soo dhow cadnaano haye horta etoobiyaanku markuu qofku ka dhinto dad baa la soo kiraystaa weyne way dhan tahay umaasanya cadnaan hablaha yaa ku xiga nasriin waaye magacaaga nasriin raabi waa qolooyinkii facebooka xoog uga kaabiingarayn jiray ee xisbiga kulmiye bal dareenkaa ka war maanta alxamdulilah wallahi waan faraxsanay waayi su-aal fudud baan ku weydiinaynaa allahuma salli calaa maxamed bal aan kuu fudaydiyo sukada waayi su-aal fudud intaa waxaan u socdaa inaan kuu fududeeyo ilahay way tiisateen waxaad sheegtaa wax haddaad qosashana kula qoslaya haddaad tuurtana kala jabaya waa moobilkaas ya waa moobilka moobilka haddaan tuuro mu kala jabaya haddaan qoslo miilo qoslaya may waayi maad garanin maxaad tirahdeen hees eegda hal qof codkiina si aan u maqlo eegda su-aalaha isweydiina waa dhaqan markaa dhaqanka wixii ka baxsanta yeeli mayna
haye waay waa hees weeye waaye mise ha qosasho ha qosasho iyo hees waaye idinku maxaad tidhahdeen ha heesto qolada xaggaas ya ha hindhistaa waar nimankan maxaa ahan xukunka cunle arnaga aamusa waay bal qoladan haddaane qolada xagga joogtana dhegaysto mas-uuliyiinta maxaa ku xukunteen hees nasrin laba qolo oo ka midii waxay idhahdeen ha heesto qolooyin kale allahuma salli calaa maxamed dee xukunnaha aad oo adugan fahmi waayey bay idhaahdeen maxaad jecesha abalama gabe garwadeenkayagu waa geesigii gaygiyo nafkuba markuu goomanaa garhka geedka iyo gunta ugu xidho waxa ay gashee gobonimaad u tahay wuu garanayaa waayey xaggaasa joogto markii dambe markana waa xaggii ragga waxaad sheegtaa allaahuma salli calaa maxamed raggu waa imisa xagga soo dhowo intay yihiin baad sheegaysaa waadna kala sheegaysaa raggu intay yihiin ma dadka sheegaysaa raggu waa imisa waa intaa 1 2 3 intaa weyn bismi illaahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdiraxmaan waa dee nin raga iyo nin rageed dee horta waa shanuun raggu waxay u baxaan laba hay khalkhalina maxaa yuusufow waa nin raga iyo nin rageed ninka raggii waa ninkaa muuqale nin rageedkuna waa ninka jeeb nin kale kaa casuumaddeed maya muu garanin raggu intaa way ka badan yihiin anaa sheegi doonaa lama furanayo lamana sheegayo laakiin waa la xukumayaa waayo xukunku waa maxay waay waa 5 buush aba bay idhahdeen buush abti jimicsiga ahayd waay qoladan the second stage maxaad dalbateen buush abtaasaa lagu raacay haye maxay yidhahdeen waar wax macquula ku hadla dee maxay idhahdeen ma halaysaa maxaa la yidhi qoladaas halaysaa maxay tiri soo maaha waayo qoladan ya dahay macquul waaye buushaabti ba iyaguna ku adkeeyeen qoladanna buushaab bay tiraa soo maaha dee maxaa hadhay dee horta maxamed baa iga lumiyey jawaabtiiye wuxuu iga doonayey inaan hadalkii riwaayadda idhaahdo rife raqaaye waxaa ragga aanu kala saarsaaruu doonayey moogta dee markaa waad iga lumisay jawaabtaad iga lumisay kamaan lumina samee waa lagu xukumaye buushaabti ha loo tiriyo haddaba 1 2 3 waayey uu mahadsan yahay waay soo soco waay marka hore magacaaga bushra cismaan miigane waaye bushra waxaan ku weydiinaynaa rag gogashi waa maxay rag gogashi waa maxay rag gogashi waxaa weeyaan sug baldan fikriga ya waa garta waa garta ma hubta
Maaysu. Haa, waa garta mala. waa garta masaasa sax ku tahay jawaabtu waayi haye ha la cafiyo hees qaraamiya waayi ha heesto ha la fasaxo qoladaasi waxna waanu cafinay qaraami ha qaado waayi ha jaasto dee waa muusiga loo shiday noqonaysaa bal kaali soo dhowow wakhtiga waa ka faa'iidaynaynaa labadaa qofay stageka taagan markaa ka gudbo saasay ku dhan tahay intii la isweydiin baan ka jawaabi doonaa soo dhowo walaalo maxalkaagaasaan kugu imaadaa waaye maad heesaysaa xukunkeeba dooratay intii lagugu xukumo qol waxay dhahan qaraami ha qaado qol hees caadi ha qaado tiri qol waxay dhahan ha jaasto mama ku shidnaayo jaasta mise heesta qaraamigaad qaadaysa hay maxaad garanaysaa wad jaastaa waa way u sii daa heesta hadda ay noo ciyaartay inantii maya soo maydin odhan ha jaasto dee bes waxay tidhi way dooratay iyadaa kala dooratay ciddii caawinaysa cid uma diidana haddii la caawinayo haye Some of them never know me. Some of them don't know me. Why? Some of them keep for me. Every time they hit. Waa dhan tahay intaas ma uga dan lahayn waad mahadsantihiin dee stageka inta taaganu maynu ku xasuuneeyey nidaamka hala ilaaliyo waay waxaad sheegtaa magac soomaali ka kooban dee horta ma maqlaysaan waan soo degaynaa stageka waan ka soo degaynaa xagga may soo istaagaynaa ilaa bitiisatee soo iminka sax ma haddaba waayo haddaba idinkuna xaggaa soo dhaafina waxaad sheegaysaa magac soomaali ka kooban 6 xaraf saddexda hore waa xayawaan wax cunaa saddexda dambana waa mid la cuno saddexda hore waxbay cunaan saddexda dambana waa la cunaa wakhtiguu kaa dhacay waa ka xumahay intaa wax ka badan wakhtiguu yar yahaa waa ku halkii dadkaad egeegaysaa inaad jawaab ka hesho socon mayso markaa taasi waa xukunkii haddaba waa xukunkii sidii caadadu ahayd ha saxbiyo wuu jaasaya jaas war qoladana laga soo qaado cod ha jaaso idinkuna qoladaas waxay dhahdeen ha seexdo qoladana waxay dhahdeen ha la iska cafiyo waxaad kala dooranaysaa un 2 qaybood weeyaan soo maaha jaasku aqlabiyaddaynu raacayna ilaa bitiisatee u sii daa cambo waa dhan tahay qoladiinnan cabashaa jirtaa
dee aynu u dhega nuglaana nidaamka hablaha ayaa hadhay hablaha ayaa hadhay bismi illaahi raxmaan raxiim ilaahow mid fudud waay waxaad sheegtaa geed baa wuxuu leeyahay 12 laamood laantiiba waxay leedahay 30 midha ah mise waan kuu beddelataa aan kuu beddela iska daa waxaad sheegtaa waayihi allahuma salli calaa maxamed su-aashii inankii kaa horreeyey garan waayey uun isku day soo si fudud maa taas maslax weeyaan maslax oo kale noqonaya halka hore waa mas halka dambena waa lax wax la cuno weeyaan halka horena waa bahal waayey way garatay way iska tegaysaa waayey waad mahadsanta iska joog waa inankii u dembeeyey isaga waxaynu ka dhigaynaa googaalaysi horta marka hore magacaaga magacaygu waa khaalid khaalidow googa ciga leh meeshaa maroo muuqaala waa taa maraa cid kastaa soo garanaysa mikrofoonka ay gu qabsanaysi daayo waxa weeyaan harkaaga hadda ku noqo oo ku adkaysanaya ma saasay sax ku tahay ma saasay sax ku tahay maxaan sameeya haabaad ku leedahay ma garanaysa haddaanad garanay ka aamus haa maaha jawaabtii eesh qiyaasa warhaye bal jaanis labaad baan ku siinaya adiga jaanis labaad baan ku siinaya mar igu soo celi bal waa meeshaa maroo muuqaala waa harkaaga dee wuu garan waayey muu garan maxaynu haddaba ku xukumaynaa doorkii hore xaggaasa ka bilaabayey maadaama horta hablaha ma cid baadhay inantaas baadhay waay waxaan moodaynayo qofkii ugu dambeeyey laakiin waa inamada qofkii ugu dambeeyey joog adiga anaa ku cafiye iska tag maxkamaddu waa ina dadka qaar saamaxda dee anaa cafisu fidiyey ninkaa waay soo dhowow allahuma salli calaa maxamed gogaalaysiga waan ku noqonaa mise halxalaalayaashii mise waay waxaad sheegtaa gaagaab googo may caddaawa googo casaawa celceli hinifaakala bood habaray looge waay gaagaab googo ama caddaawa googo weyn ha casaawa celceli hinifaakala bood habaray looge ma u bedelnaa maynu bedelnaa yaa bal inta mayliya inta haala kooxod dheeraadaan raacayaa taladooda waaye haadaa badatay markaa waan u bedelaynaa de idinkun baa ismaqlaya idinku waaye waaye waxaad sheegtaa allahuma salli calaa maxamed wax diyaarad sideeda duuloo aan soo degin wax diyaarad sideeda duuloo aan soo degin garan maysid waayey waa inantii u dembaysay iyo xukunkii u dembeeyey waay waxay tidhi waa cadaalad daraado inankii u dembeeyey fasaxay dad anigana ay xukunto markaa iyadana waa iska fasaxaynaa nabadgelyo waxaan idiin sheegayaa un gaadhiga lambarkiisu yahay 4 waddada ayuu xanibey nawaal baa ka codsanaya inay stageka timaado marwanadwaa nawaal cumar xasan oo ah qabanqaabiyihii xafladdani soo qabanqaabisay saax badan aynu ku soo dhoweyno intay soo socoto si ay abaalmarinaha u guddoonsiisay dadka guulaystay intii sida fiican isku furatay mooyaan kuwaana maynu siinaa talo dadkii isfurtay amarka u hoggaansamay
waay nawal soo dhawow nimcaan baan ku wareejin doonaa iyo nawal sida xafladda intaa kale sii qaban qaabiyaan iyo dee abaalmar way hablaha kale sax baan kusii sagootina dee waayey labadan hablood baa guulaystay waa amaaliyo iyo hodan baa guulaystay inamada horta mid guulaystay maanu jirin oo ciyaartu ma labiya ber bay ku dhammaatay waa haafkii hore waa inoo haafka dambe waaye hablo waa inoo haafka dambe waayey abaalmarinaha loo soo qaado nasiibkiina bilay hadiyaddaasi sug waxaan weydiinayaa haddii hadiyaddaasi alaabtii ragga loogu talagalay ay noqoto maxaad ka yeelaysaan taasa khaladsa ugu hagaagtaa hadday dee marwooyin yihiin xaasasle odayaashoodu geyn lahayne ashqiyaasa maxay loo kala duway hay waaye hadiyada aynuu soo qaban doonaa nawaal baa guddoonsiin doontaa hayn macnuhu waxa ay hablahaasi dooran doonaan midabka binkiga ayay dooran doonaan hadiyadda halkaa uga soo baxda nasiibkood waa hadiyado qaaliya runtii qaar baan ahayn marka waxaan jecelahay asalaamu calaykum dhammaantiin waa idin salaamayaa waa ku mahadsantihiin inaad ajiibteen oo aad timaadeen oo aad nagala soo qayb gasheen xafladdan muhiimaddan ka hadlayaan halkan u yimid halkan waxaa yaala hadiyado nooc kasta isugu jira kaadooyaa xidhan maybe kaadooyada qaar waraaqaa ku jiri karaa qaarna waxay ku farxaan baa ku jiri karaa markaa wixii inta hablaha dumarku waxay dooranayaan pink kalarka haddii aad doonto kalarada kale waa dooran kartaa laakiin maybe inay kaaga soo baxaan ha so hablaha loo sacbiyo ha loo sacbiyo hablaha ha loo sacbiyo sacabkii ma maqlaye hablaha maa lala bakhaylay ha loo sacbiyo hablaha way guulaysteen ha loo sacbiyo sacab aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad nidaamka iyo quruxda iyo jooga quruxda leh heeso iyo fanaaniin qaaliya inoo dambeeya habeenkaagama tegin waa la isrufaya sacabkaa loo tumo gaadhiga 71818 ha ka qaado meesha uu yaallo iyo gaadhiga kale 7976 oo freeso ah 79761 aad iyo aad weli waxaynu ku jirnaa barnaamijka habeenkan caawa ah loogu tala gelay madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenkiisa cabdiraxmaan cabdilaahi saylici sacab waa mar labaad ayaan ku celinayaa munaasabaddan qiimaha iyo qadarinteeda leh waa habeenkan caawa ah waa hee muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan cabdilaahi saylici oo shanta dambe ee soo socda hoggaamin doonaa talada dalka somalilan isla markaasina aan sii sabootiyeenno
madaxweynaheena qaaliga ah axmed maxamed maxamuud siiraayo aad iyo aad sacabkii mee aad iyo aad baad u mahadsan yihiin barnaamijku wuu socon doonaa dadkan stagekaa soo istaajinno su'aalaha la weydiinayaa codsina waa iga codsi xafladdu way qurux badan tahay waxaan waa sax way codsadeen halkudheg ay reer kulmiya u leeyihiin maxamed ciise halkudheg ay reer kulmiya u leeyihiin ayaan jeclay inaad iga daba tidhaahdaan muuse biixi cabdi haye aabbo waad mahadsantihiin taageerayaasha reer kulmiye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maxamed ciise waayey waxaan u yeedhi doonnaa 15 qof ayaa ka codsanayaa in la soo xulo 8 iyo 7 sagal mustafe iyo qadar ciise dheere ayaa iyaguna joogaa waxaan soo dhawaynaya iyagana stageka ay yimaadaan sagal iyo qadar ay yimaadaan stageka waayahay madashu ilaa haatan si wanaagsan bay u socotaa qaybtii labaad baynu gallay sagal mustafa xasan nuur baa iyaduna goobta ku sugan waayahay nimcaan iyo bakayle maxamed yuusuf bakayle ayaa halkaa taagan waxaa ka codsanayaa inay iyagu soo xulaan dadka weliba qaybtaas baashu dhinac bay ka yar rarneede waayahay sagal mustafa haye cawaysi wanaagsan dhammaantiin raggunba loogu talagalay bahalka caways wanaagsan dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa xafladdani quruxda badan ee inoo soo qabanqaabisay walaasheed nawaad wareedha baal balkeena kii codka dumarka soo saarayay de waa kan baan u malaynayaa waa hagaag waxaan filayaa inaan ismaqlayno xafladdani aynu ku soo dhowaynayno madaxweynaheena cusub ee somalilan muuse biixi cabdi iyo madaxweyne isla markaasina aynu ku sii sabootiyeyno madaxweynaheenii qaaliga ahaa axmed maxamed maxamuud silaanyo ee dhallinyartan quruxda badan ee rag iyo dumarka isugu jirta ee halkan isugu yimid caawa kolley summer time hidda dhowr goobihii laga caweyn jiro oo dhan way soo xidhmeen nawaad bay ka shidantay baan leenay iyo gurigeeda dhallinyartuna way u baahnaayeen caways noocan oo kale runtii khadarow halkani waxaabay inagaabay nagu soo baxaysa inaynu halkaa hadda maamulka kula wareegnaa bay ahayd baatanayna wadalkeenayaan la rarin baaban oo dhan la halkana la isaga daaya sidiisa waynu sii joogtayn doonaa haddii aan la idhaahdo munaasabaduhu deeqnoo keliya maaha sidaa igu maqaalaa warkay ku helayno toos baynu u bilaaban doonaa fadlan 8 qof baa halkan laga codsanayaa su'aasha faa'iidadeeda waxaa yeelan doonaa kooxda xidigaha geeska oo iyagu halkaynala jooga iyagaa ka faa'iidaysan doonaa waa ka faa'iidaysiga su'aalaha la garan waaye dadka stageka soo istaagaa haddii ilaahay nafta inoo daayo dhammaantood halkan ay joogaan waayo hablii waan hayaa raggii baa i hadhay niman halkaas soo gacanta taagayaad nimcaana warkii laadahay kooxda xidigaha geeska oo ay halkani ku sugan saaxiibadayda qaaliga aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa soo dhowaadaan leeyahay oo kaale mar walba raggu dumarka way ka badan yihiin cadaalad maaha soo wada dee bakayla hagraday habli fadlan halkan 4 qof oo keliya ayaan ka rabaa 4 iyo 4 ayuu codsigu ahaa 4 iyo 4 qof oo codsigu ahaa fadlan inta aynu shar inagu isfududayno 4 iyo 4 qof 4 iyo 4 qof halkan 4 qof oo keliya ka rabaa ablu way dhan yihiin way
waxaa kaloo halkan ka codsanaya inagu inay noo soo istaagaan waa bakhtiyaa nasiib maaha su'aalo su'aalihii intii hore ayay naga ahaayeen waa bakhtiyaa nasiib gacanta la gelin doono 8 qof madasha ayay ku sugan yihiin ka faa'iidaysiga waxa kale 3 qof 3 fanaan baan halkan uga yeedhi doonaa oo xidigaha geeska ka mid a cabdiraxmaan caydiid oday magacii kale yaana sheegin hore u soo kac وهجاج خضراء عبد السينما ayaan jeclay inaan u yeedho waayahay maxamed axmed bakaal iyo ifraax hargeysa inala jooga markaa waxaan u yeedhi doonaa ifraax hargeysa haddii ilaahay nafta inoo daayo ifraax iyaduna madashay soo istaagi doontaa ifraax hargeysa xagga dambe igu dhuumatay soo dhawow baan ku leeyahay aarshe mursal intooda kalena dee inta saddexdan aa u mateli doontaa haddii la idhaahdo bakhtiyaa nasiibka waad wada arkaysaa maan u malaynayaa qoladii miidiyaha qoladii fanaaniinta iyo bulshadii kale ayaan isku soo xulnay alaab qaaliya halka taallo 15 qof 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ku taaganay stage-ka soo maaha anigu kuma jiro way waan 15 qof aan u baahanahay markaa waxaan jecelahay inamada 4 baan xagga ka xulnay 4 baan stage-ka ku reebanay dee labada inamadee lagu soo daray way haddaba waa inaad ugu tanaasushaan in looga tanaasulo waxaan u baahanahay 15 qof markaa ya 16 way dhan tahay bakhtiyaa nasiib baan xagga soo dhigaynaa waxaan jecelahay qof walba wuxuu helo inuu furo xaggaa ku furo waaye xaggaa